kusoo dhawaada warkaabeenna maacalan sida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe sarkon beelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo arbaca ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi madaxweyne farmaajo oo xalay kala diray xisbiga himilo qaran iyo sheekh shariif sheekh axmed oo waago ku barya hase ahaatee xisbiga himilo qaran oo gebi ahaanba madaxweyne farmaajo dhaxda ku kala dhuftay oo burburiyay gebi ahaantiisba dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay farmaajo iyo fahad yaasiin waxa ay kulamo qarsoodi ahay kula jireen qaar ka mid ahay saaxiibada uu sheekh shariif sida gaarka ay uu ugu tiirsanaa islamarkaasina uu ku tashanayay xisbigiisa ugu dambeyntii xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga himilo qaran ayaa waxaa lagu soo daray golihii wasiirada ee xalay lagu dhawaaqay sidaa ayuu madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin ay guushii koowaad gaareen tallaabada farsamaysan uu xalay uu qaaday madaxweyne farmaajo ayaa waxa ay soo afjaraysaa rajadii uu sheekh shariif ka qabay inuu qayb ka noqdo doorashada soo socota ee dalka waxaa kale oo burbur ku yimid madasha xisbiyada qaran gaar ahaan xisbiga himilo qaran uu hogaamiyo sheekh shariif sheekh axmed madasha iyo himilo qaran waa lagu kala tagay laba sano oo qaylo dhaan ahi meel waa nagay waayse waxaan ku qasbanaanay in aan qaraabanno sidaa waxaa yidhi mid ka mid ahi raggii hoggaanka u hayay madaxda xisbiyada qaran gaar ahaan himilo qaran waxa uu ku daray wasiiradii xalay laga magacaabay himilo qaran waa raggii farmaajo horay ula soo shaqayn jiray saaxiibadana la ahaa madaxweyne farmaajo laakiin hadda xiriirkii dib ula soo celiyey la heshiiyey madaxweyne farmaajo dhanka kale waxaa jira warar sheegaya in sheekh shariif sheekh axmed laftiisa uu wada hadal kula jiro farmaajo lagana yaabo in uu u tanaasulo farmaajo kana haro doorashada sheekh shariif ayaa waxaa lasoo daristay dhaqaale xumi baahsan oo keentay inuu dalka ka baxo si kastaba ha ahaatee dhowrkii isbuuc ee u dambeysay sheekh shariif sheekh axmed ayaa saaxadda siyaasadda laga waayay islamarkaasina gebi ahaantiisaba muuqaalkiisa ayaa la waayey xisbiga himilo qaran ayaa waxaa u dambeysay inay kulmaan ama ay shiraan xilligii uu madaxweynaha dalka joogay si kastaba ha ahaatee wasiiradii xalay la magacaabay oo ay ka mid ahaayeen xubno firfircoon oo ka mid ahay xisbiga sheekh shariif sheekh axmed ee himilo qaran ayaa iminka soo afjaraya in xisbigaasi gebi ahaanba uu burburay farmaajana iyo fahad yaasiin ay dhexda ku dhufteen xisbigaasi dhinaca kale xog goodax barre oo xaalad caafimaad u jooga dalka turkiga iyo qalliin lagu samaynayo wasiirkii hore ee waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee soomaaliya xildhibaan cabdulaahi goodax barre ayaa la sheegaya inuu ku xanuunsan yahay dalkaasi turkiga wasiirka ayaa qalliin ku galaya dalkaasi turkiga waxaana la sheegay in laga qalayo carabka sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ay qaraabo ama isku beel yihiin cabdulaahi goodax barre ayaa warbaahinta qaar u sheegay u xaqiijiyey inuu qalliin halkaasi ku galayo wasiirkii hore waa dhab qalliin ayuu galayaa oo carabka ah waana lagu guulaystay waxaana soo hagaagaysa xaaladdiisa caafimaad ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta qaar cabdulaahi goodax barre oo ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa xalay ka soo muuqanin liiskii golaha cusub ee wasiirada ra-iisul wasaare rooble ma cadda haddii sababta uu xilka ku waayey ay tahay sababo caafimaad iyo in qof kale laga door biday waxaase xusid mudan inuu ka mid ahaa wasiirada aadka ugu dhow madaxweyne farmaajo dhinaca kale fila soomaaliya oo ka shaqaynaysa qorshihii hiiraan lagu dhaafin lahaa xilka madaxweynaha hirshabeelle madaxtooyada soomaaliya ayaa dadaal badan u gashay sidii isbeddel dhinaca maamulka ah ugu dhici lahaa hirshabeelle waxaana hadda muuqata mid hirgalaya qorshihii muddada ka shaqaynaysa fila soomaaliya waxaa hadda socda abaabulka dhismaha maamulka hirshabeelle waxaana magaalada jowhar gaaray qaar ka mid ahay odayaashii soo xuli lahaa xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee hirshabeelle madaxtooyada soomaaliya ayaa wakhti gelisay sidii xilka madaxweynaha hirshabeelle loogu wareejin lahaa beesha xawaadle oo afartii sano ee lasoo dhaafay haysatay waxa ayna madaxtooyada hadda la doonaysaa xilkaasi beesha abgaal gaar ahaan cali guudlaabe siyaasiyiinta xawaadle ayaa laba dhinac loo kala jibiyey si uu u hirgelo qorshaha fila soomaaliya waxaana madaxtooyada lagu casumay laguna qanciyey yuusuf dabageed iyo cabdifitaax xasan afrax oo ka mid ahaa xubnaha ugu saamaynta badan beesha xawaadle qaarkood labadan siyaasi ayaa loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan si ay uga shaqeeyaan hirgelinta qorshaha fila soomaaliya waxaana labadan midkood loo ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka halka mid kalena xilal kale iyo dhaqaale loo ballan qaaday madaxtooyada soomaaliya ayaa sidoo kale ka shaqaysay in ninka soo jeeda beesha xawaadle laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya xalay ayaana lagu dhawaaqay si uu uga shaqeeyo dhismaha hirshabeelle gaar ahaan hawsha uu maamulo sida ay rabta madaxtooyada waxaa hadda muuqanaysa in uu hirgalayo qorshihii fila soomaaliya isbeddelka uga dhalinaysay maamulka hirshabeelle si maamulkaasi loogu dhiibo xubno ku shaqaynaya afkaarta madaxweyne farmaajo
xog xasaasiya wariyaasha magaalada muqdisho oo dhigay dibadbax ay ku dalbanayaan sii daynta weriya cadow islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya ku eedeeyey gaar ahaan fahad yaasiin ku eedeeyey in uu cadaalad darro ku sameeyey weriyahani maadaama gurigiisa oo si sharci darro ahay ugu dhacay hase ahaatee in ka badan 73 saacadood uu halkaasi ku xiran yahay warbaahinta soomaaliyeed ayaa maanta bannaanbax cabasho ahay ka dhigay kaasoo ay uga soo horjeedaan weriya cabdulaahi kulmiya oo 73 saacadood ka badan si sharci darro ay ugu xiran magaalada muqdisho gaar ahaan godka jilocow oo horey la sheegay in loo baabi'iyey qaar ka mid ahay ururada warbaahinta soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay xariga weriyaha waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo xorriyaddiisa waxa ay sidoo kale ka dalbadeen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble in ay tixgeliyaan xorriyadda hadalka weriyaasha ururada saxaafadda ayaa sheegay in ay dadaal ku bixinayaan sii daynta weriyaha laakiin weli ay jiraan caqabado waaweyn oo hortaagan weriyaha oo ciidanka nabad sugidda u xireen waraysi uu ka qaaday ganacsada xaaji abuukar cumar cadaani oo taageeray fikirka al-shabaab ayaa habeen hore gurigiisa lagala baxay si kastaba ha ahaatee fahad yaasiini madaxweyne farmaajo ayay si weyn u eedeeyaan weriyaashan isla markaasina sheegay waxyaabihii ay saxiixeen ama sharciga warbaahinta ay iminka dembi weyn ka galeen ama ayagaba ay jebiyeen sidoo kale fahad yaasiin ayaa loogu baaqay inuu sidoo kale asiga ahaan jiray weriye caalami ah isla markaasina uu garanayo xanuunka ay leedahay weriye gurigiisa laga soo qafaashay isla markaasina si sharci darro ugu xiran xabsiga hase ahaatee ilaa iminkana aan la gaarsiinin maxkamad dastuurka ku meelgaarka ee federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in qofka markii lasoo xiro 24 saac ka badan aan lagu hayi karin xabsiga isla markaasina waa in la horkeenaa maxkamadtii waa ay burburiyeen oo waxaa soconaya oo keliya amarka fahad yaasiin iyo farmaajo dastuurka shaqayn maayo dhinaca kale war culus puntland oo diyaarisay xubnaha ku matalaya guddiga doorashada heer federaal wararka laga helaya garowe ayaa sheegaya in saacadaha soo socda madaxweynaha puntland uu ku dhawaaqi doono xubnaha ugu mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka intaba saciidani madaxweynaha puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay wada tashiyo ballaaran sameeyey iyadoo ugu dambeyn xal rasmi ah laga gaaray khilaaf ka taagnaa magacaabista xubnaha wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in haatan ay diyaariyeen dhammaan xubnaha puntland u matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan guddiga khilaafaadka balse ay harsan tahay keliya inuu shaaciyo madaxweyne dani sidoo kale madaxweynaha puntland ayaa qorsheynaya inuu magacaabo guddi hoosaadka maamulkaasi oo arrimaha doorashooyinka kala shaqayn doona guddiga doorashooyinka heer federaal si ay u yeeshaan wada shaqayn dhow wadajir ahi si kastaba 10-kii cisho ee loo qabtay in lagu soo magacaabo guddiga farsamada doorashooyinka 2021-2022 ayaa maanta ku eg iyadoona weli aan la soo dhisin guddigaasi soomaaliya oo ku jirto marxalad kala guur ahi ayaa isku diyaarinaysa doorashada soo socota ee 2021-2022 taas oo isugu jirta mid madaxweyne iyo tan baarlamaani ahi taas oo ay heshiis rasmi ay ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sidoo kale gobolka banaadir ayaa ka mid ah heshiiskaasi dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo la kulmay golaha cusub ee wasiirada soomaaliya xalal magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa maanta la kulmay golaha cusub ee wasiirada uu xalay soo magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble farmaajo ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaare roble soo dhisidda xukuumad tayo leh oo door muuqata ee uu ka siiyey dhallinyarada haweenka iyo sida uu xoogga u saaray si anbaqaadidda guulihii horumarineed ee dalka uu gaaray sannadihii lasoo dhaafay waxa uuna ugu baaqay madaxweyne farmaajo wasiiradani cusub in ay la yimaadaan waxqabad muuqda xilliga adag waxa uuna sheegay in rajo fiican ay ka qabo in ay ka soo bixi doonaan waajibaadka loo igmaday wasiiradana uu xalay soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa isugu jiray wasiiro horey uga tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiiro kale oo cusub waxaana la filayaa in wasiiradani si degdeg ahay ula wareegaan xilkooda